حكومة روشن كايا سميسي يدورا لولوتوس وحلوغو شاقي او دادكو دايمودين بلادمير بوتين ايا فارتكو في غي ان سدح ايوغو رأيان عرهي دكبا وحشيك دا دولة روشكو دايا حدي لاتغو او لغالي اما لغو دول تلابسة روشكو ايوغو رأيي ايو شاقي عيد هاوودا صليكا سميستا انغا ايوغو رأيي او واصليكا مير إمين كان waxaanu ku guuleysanay buu yiri inaannu sidaannu doono u baari qaadayno cidifka qooyi ee biyaha fadhiya anagoo buu sheegay gujisyada iyo maraakiibta cusub ee hadda farta laga qaaday ay dhex qabaadi doonaan biyaha iyagoo isticmaalaya gantaalada iyo madaafiicda quusa hadii eeba idmaayo wuxuu sheegay in ruushku yahay dalkii ugu horeeyay ee dabrid ka sameeya cidifka qooyi ee biyaha badda madow kuwaasi oo fadhiya arin yaab keda leh ayaa maalmihii u dambeeyay dhinaca kale ka soconayay ama looga soo joogay dalalka Koonfur Bari Aasiya waxaa la arkayay dhowrkii caana maalay inay weydaartay wadamada u badan dabatada baydariyinta qaansaleyda ohliyeleyda arah guratada iyo kuwa qashasiiga iyo biciidka inay dhamaan maraakiibtooda urquunka sida ama ganacsiga la gooshaya ay gubanayaan waxaa la sheegay in dab qabsanayo oo dabadeedna ay shubeelayaan sabab la'aan gabi ahaanba waxay noqdeen shuf iyo mararug iyo dambaska cad shayna lagama saarin halka malay dabadadiina ka soo maagtay ama ay isugu timi biyo talaqda nimanka badaha wax ka hiraadiya ama eegeega isuna bida inay gunta badda quusaan ayaa biniixiyay inuu jiro eel ka soo baxaya badda gunteeda kaasoo doonaya alaabooyinka ku jira karooradaha ay la guureynayaan ama la gurguuranayaan maraakiibtani ilaa hadda waxaa ololay tiro ka badan 12 gurgursha oo dhar iyo dhuuni u siday duulka aan ka soo warranay waxay keentay walaac walbahaar iyo baaxadeg waxaana ka hadashay hay'adda ganacsiga oo wakiilka ah Areedeg iyo duulka badaha dunida oo yana dhamanka gacanta saaray dhinaca Jabuuti madaxweynaha masaarida oo ku soo libdhay geeska Afrika ayaa ku yimi magaalada Jabuuti booqasho caalwa ah oo dani ku badaya waxaa ka hortagay Ismaaciil Cumar Geele oo istahbiibaya isla jeerkaasna ay ka muuqato gariirto gacanta ah iyo waaxda midig hase yeeshay isdiisiinaya xanuunada ay ku keeneen waayaha iyo gabagu waxaa markiiba hadalka hooladay madaxweyne Siisi kaasoo jeediyay hadal u badnaa calaacal calalyow iyo cululbasho waxay u eegayd inuu ku muusanaabayay dalalka geeska Afrika welibana kuwooda muslimka sida Jabuuti Somaliland Suudaan iyo Soomaaliya waa markii uu horeysay ee madaxweyne ka socda Qaahira uu safar ku yimaado Jabuuti oo ah meel hirbiira oo aanay gorayadu ilmaheeda dhigan taasoo u eeg bananka Karamaan Bancade Baayaal Tuunyo Aruri Goobaare iyo Giriyaad waxay tani dhinaca kale muujinaysaa ama ku sheegaysaa inuu waayay madaxweynaha Masar ceel uu wadaan xoolo ugu rido haddii fool timaado guda qarsi dhimay baa hore loo yidhi arrinta jidhaanta afdhiigada leh ee sidii danood colku ugu faraxalanayo waxay tustay masaarida inaanay rag yaraysi lahayn waxaa taa daboolka kaaga qaadaya heshiisyada ay la gashay dalalka wabiga Niil ugu meereyso sida kaadi dibi kuwaasoo kale ah Suudaan Uganda Koonfurta Suudaan Congo iyo Zambia sidoo kale Qaahira oo dhaflacaari ahay waxay galaan gal la samaysatay dar aan ab iyo isiru lahayn biyaha webiga Niil sida Jabuuti Kenya iyo Somaliland waqti xaadirkan wuxuu marayaa xaalka madaxweyne Cabdifataax Xasiisi isla jeerkaasna uu qaadayaa heestii ahayd dabar iyo hogaan iyo daniseete weeye doqoniina weeyaan inaan isdul joogne docda kale dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku wada kalsintan Balqayska iyo ku biirista kala miirida iyo dhoobi eriga ay ku samaynayso habdhaca iyo hufaatiga taasoo ay ku geenayso gudaha biyaha webiga Niil Itoobiya ilaa hadda haba yaraatee dhaguma dhigin tooqa faanka toodhada gaaba gurdayska humbaalaynta huluubashada huudahuudaynta foodkuhaynta galtayska gaadaha wareematada warwaryada digniinaha iyo qaylada kaga imanaya masar iyo beesha caalamka si kastaba ha ahaatee waxaa iskaba yar haba yaraatee waxay taaran karto ama ka geysan karto af iyo adin midna iyadoo jamhuuriyaddan aynu jaarka nahay ee Jabuuti arrinkeedu ku ururayo inda burure labadooda baal bidhiqmadayaane mar haddaan bidhaan lagu arkayn waa barkumataale baruuryaha turqada weyda waa lagu bukoodaaye magaalada Burcana waxaa ka hadlay mujaahidiin ka tirsanaa jabhadii SNM oo mid kasta madaxa laga geliyay dhanka Nayleed raggan aan ka hadlaynaa waa la yaab waana laba nin oo isaga eeg dhowr meelood waa mid sidii ay dagaalka u soo galeen midkoodna xil ma qaban
وقت لباد نوال لحلي متكلنا سيدي دلك الله قبص ذي أيوكو آه حي باقي ولا بأجنان أو من هذا الكم يقانو وامده ولا باسكري أو خطركو هذا قالك هذا الك مد وحاك كهنا حركة من الحلا أنت إنك استوئيهين لبوي الهوك وهود يهبار كو قبا إيه وليبا هنقالو لنا عادة غالكا مسانا وحالا موداين ما انتا يسو كانتاي دروفي سوهك أو اللو أديكسين أيو إليكا فايدة استان بيلا إيه حسبي الله ربو إن ليسكو مرع دامو كو أسو هورا بيسو قبا واي لبدا المجاهد إنو كهالينا و مجاهد أحمد مرع إيه مجاهد محمود آدان شامع دولال مجاهد أحمد مرايا يسوغو كهلا يي مغالا دا لندن وحو كاشيغا إن مالين تو كودا وعمي دقال كي تضبية لباتن كي مي أي عيدي كو حكتيس لماركانا مركو دا وعمي عيدن كالاور يغدي أهايين لابن نولا كالدهو حندولي مدحدين مركا تالاقا سووان تي وحو كوي دي مدحوين بيحي نو كبان شيغا تاريخ دا إسلا جير كاسنا مالين تي برعولا سوغا ليو كو حيغين وها مجاهد آدان سلبان مقبتي دادك آيا سويدين يا مركو